iska waran nabad magacaaga magacayga waxa way Douglas laakiin Soomaalida Daawud baa leeyahay oo Daawud Soomaali aniga Axmed baa leeyahay Axmed Nuur Sheekh Axmed waxaan ku arkay xagee u aragtay Somali Health Board markay dadka isu keenayaan oo ay barnaamijkooda caafimaadka ay baarayaan adoo barakeynaya waan ku arkay videoga Somali TV marka waan ku farxay ma sha Allah Soomaali xagee ku baratay sifaa meel faro badan أنا دالينيارا هذا قوتي كوريولي سنة كويس دتنكي عن قبل يعني أنا كشخيني أو أنا وان جوج جرا قيولي قوري النفقة وان دسي النفقة أجويسي وان دسي أو كدبنا وان نفقيني رورتي يا هويوينك وسدتني تا كدب واجير إلا سدت سنة بانكشف مع السكول بانك مع السكول بعد هاي وان صابوني سكندري واجير هاي سكول أوكي كدبنا إثيوبيا جيجا مشروع وحبرشة دتك وين وان معمولي شيء good هي كده مركز قبل كان كوكوري مركز كسولة من جسك أفريقيا وان لكم كومانيال أو سومالي أو أنت دقن كان محاوي مركز منين سهيب كي أو دال وبلابي مشروع إنه ككينو أنا جيل وايو أنا وان ليا بي يكمل هذا سومالي أنت كف سومالي أو أنا جيل كينيا ما نعرف مركوان وش يجيب بالوحفيان مدام أنا جيل وعفيمات وصح وإن لكينه ومقارنة مركز هذنا تذك ويجدنا وين عبان هذا ما ذاك أنا جيلك ما أنا يعني برنامج كان كيني لكن أنا ما مولي مشروع أوه يا لكن أنا جيل ولا كينا مقارنة يلا مركز حتى جوري قال كيني كارا هدي قف كله كيني ليه حبد هدي دلبته guriga ay keenayaan oo waa dalbanaya insha Allah waa dalbanaya ana gela waa jecla waa soo koray Soomaaliga intee buu ku qaatay meeqa sano taqriiban meeqa sano kois deetankii ilaa iyo hadda waan baranay inta dadkaad ku dhex jirtaa waa Soomaaliya wax la dhameeyay ma dhameeyo lama dhameyn karo waad mahadsantihiin walaalayaal meel kasta oo adduunka ka joogtaan barada Daawud waa u jeedaan waa Mareykan laakiin wuxuu bartay gobolka Washington ma ku dhalatay adiga gobolka Washington ayuu ku dhashay waa magaalada hadda aan ku noolahay aan joogno maantana waa u jeedaan meel ka dhantu soo dhaafay macaanihi geela ayuu gadaya ani geelo keena uu ka shaqeeya Soomaaliya wuxuu ka soo shaqeeyay qaybaheeda dhan taqriiban Qoryooley waa koonfurta Soomaaliya Muqdisho u dhowdahay wuxuu ka soo shaqeeyay Wajeer wuxuu ka soo shaqeeyay oo iyaduna NFD iyo qaybta maartay Kenya wuxuu ka soo shaqeeyay Jigjiga qaybta Soomaali galbeed marka Soomaaligiina ilaa hadda waa u jeedaan waa wada halkaas waxa kaaga cadaanaysa qof walba goolka aad leedahay waad gaari doontaa Daawud naam sheekh dadka Soomaaliyeed waxa wadankan degan luqadda Soomaaliga way ku yaraatay marka Daawudna u jeeda af Soomaaliga soo baranaya marka arintan maxaa dadka Soomaalida ku dhihilaad maxaa macna fariin oo ururtan hadaan weydiiyo magacaaga oo idhaahdo magaca wax yar baa garanaya laakiin hadaan idhaahdo wada surname way wada sheegayaan kulligood marka Soomaaliga hala barto luqadiina ninkan luqadda Soomaaliga ku hadlaya sidaas uu yaqaana haye su'aal ma weydiinaysan Soomaaliya yaa Soomaali ku weydiin kara su'aal magacaygu hawa Daawud Douglas ama Daawud adiguna magaca Najiib haye Maxamed adigana magacaaga isaga weydii magacaaga meeqa sano jirta meeqa jirta adiga meeqa sano ya Soomaali meeqa sano jirta ya toban haye meeqa jirta adiga ya adna meeqa sano أيوة ما سنتهي داود برشا وناكسن داود أدبا وما سنتهي هي